xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada Jubbaland. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay sharci darro tahay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba xildhibaanadii Jubbaland ee la soo xulay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sharci darro ku tilmaantay habka loo soo xulay xildhibaanada maamulka Jubbaland, oo ay sheegtay wasaaraddu inuu hareer marsan yahay nidaamka ay u dejisay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. War saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inaysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyinka Jubbaland haddii aysan waafajin sharciga u degsan doorashada Jubbaland ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in Jubbaland ay ugu baaqayso in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah oo ay ka qaybgeli doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya wuxuu ku soo beegmayaa xilli maanta magaalada Kismaayo lagu doortay guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale bilihii ugu dambeeyey war saxaafadeed isdaba jooga waxay ka soo saaraysay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay jawaabo ka bixinaysay mas-uuliyiinta madaxtooyada Jubbaland aysan waxba ka soo qaadin hadalka wasaaradda arrimaha gudaha inta badan bay u jeediso Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa saddex qodob ka dalbatay maamulka Jubbaland si doorashada loo aqoonsado. Wasaaraddu waxay sheegtay in habraacyada loo maray xulista xildhibaanada odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulay aan waafaqsaneyn diiwaanka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in aan dariiq sharci ah loo marin dhammaystirka soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee Jubbaland, in doorasho kasta oo ku dhacda sifo baalmarsan dastuurka federaalka ee Soomaaliya habraacyada doorashooyinka ay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay ku tilmaamayso waxba kama jiraan. Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray khilaaf xoogan oo ka dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, taasoo sababtay in maamulka Jubbaland guud ahaan shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku jira xukuumadda uu ka mamnuucay inay yimaadaan deegaanada Jubbaland. Haddaba iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay sidaasi u hadlayso ayaa maanta Kismaayo waxaa ka dhacday doorasho lagu doortay hoggaanka baarlamaanka cusub ee Jubbaland. Maanta doornimadii ayaa lasoo gabagabeeyey doorasho lagu dooranayay guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa ku tartamay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xuseen Shiino Cali, waxaana ku guuleystay Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo horey u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland waxaa isku sharaxay oo keliya hal qof oo ah xildhibaan Aadan Khaliif, waxaana loogu codeeyey cod gacantaaga isaga oo helay 27 cod. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland waxaa loo doortay Cabdi Baale Xuseen, keligiis ayaana tartamay, waxaana keligiis ayaana xilkaasi u sharaxnaa, waxaana uu helay 37 cod. Waxaa la sheegay in aysan jirin xubin kale oo la tartantay guddoonka cusub ee baarlamaanka labada ku-xigeen marka laga reebo guddoomiyaha. Guddoonka cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa dhammaan ah kuwii hogaaminayay baarlamaankii kan ka horreeyey ee koowaad ee ay yeelato maamulka Jubbaland. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka waa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Xuseen ayaa si kooban xildhibaanada ula hadlay. Anigii iyo labadooda ku-xigeenba nagu soo saaray ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ajri xasanaat idinka siiyo, hana idin ammaansado. Waad aad iyo aadna waa umaadsantihiin. Cidda noo codaysay iyo cidda aan noo codaynana waa soo kaanamid marka, insha allahu iyagana aad bay umaadsan yihiin. Ma hadda lama soo koobi karo, iyo maanta dhammaan saxaafadda ciidamada kasoo qaybgalayaasha dhammaan waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha marka kale la doortay ama markii labaad la doortay ee baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen ayuu ahaa, waa Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo
ah gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudoonkooda waxa uu ka hadlay doorashadaas iyadoo senatara ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ama aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Buqaari, ayaa qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitterka, waxa uu hambalyo ugu diray gudoonka cusub ee baarlamaanka maamulka Jubbaland ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Waxaana qoraalkiisa kooban uu qornaa waxaa hambalyihii bogaad inuu dirayaa mudane Sheikh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan uu ku guuleystay doorashada gudoomiyenimada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyo labadiisa ku-xigeen mudane Aadan Khaliif Xaaji ku-xigeenka koowaad iyo mudane Cabdi Baaley ku-xigeenka labaad guuleysta, ayuu yiri. Waxaa imaaneysaa hambalyada gudoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoo maanta xukuumadda Soomaaliya warqad ka soo baxday ay si cad ugu sheegtay inaanay aqoonsanayn natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada maamulka Jubbaland. Waxaa harsan oo keliya doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa dagaal ka dhacay deegaanka la yiraahdo Daynuunay oo ku dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya. Wararka ay naga soo gaaraya deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Bay waxay sheegayaan in dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay dagaal culus ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dagaalka hubkii noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab laba jiho ay ka weerareen saldhigga ciidamadu ay ku leeyihiin Daynuunay. Dagaalkan u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa bilowday saakay, sida ay sheegeen dadka deegaanka oo aan la hadalnay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyay dagaalka, waxaana ay sheegteen ama ay sheegeen in uu dagaalku ahaa mid aad u xoogan oo laba dhinacba hubka noocyadiisa kala duwan ay isku weedaarsadeen. Xoogga Al-Shabaab ayaa la sheegay in daqiiqado ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Daynuunay, walow markii dambe ciidamada dowladda oo dib isku abaabulay ay weerar halkaasi ku qaadeen ayna la sii wareegeen. Ilaa hadda si dhab ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkii dhexmaray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale cadaynin khasaaraha rasmi ahaan soo gaaray shacabkii lagu dul dagaalamay ama ka agdhawaa goobtii dagaalku ka dhacayay. Weerarkan ayaa noqonaya midkii ugu xoogganaa ay Al-Shabaab ay ku qaadaan deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Bay bilihii u dambeeyey. Xaaladda ayaa hadda waxa ay tahay mid aad u kacsan, waxaana socota qorshe ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay waa howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameynayaan deegaanada u dhowdhow deegaanka Daynuunay ee gobolkaasi Bay. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Bay ayna la hadalnay ayaa ka gaabsaday arrintan inay ka hadlaan, waxaana ay sheegeen in ciidamadu hadda howlgal ay ku jiraan oo ay ku doonayaan in ay weerar rogaalcelin ay ku qaadaan Al-Shabaab, iyagoona sheegay in waqtigaas kadib ay la hadli doonaan warbaahinta. Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa laba qaraax oo maanta ka dhacay degmada Dayniire ee gobolka Banaadir. Faysa Cabdi ayaa warkan inoo haysa. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax nooca miinada dhulka lagu aaso oo maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qaraxyadan ayaa waxay ahaayeen laba, waxayna ahaayeen nooca miinada dhulka lagu aaso, waxaana lagu aasay agagaarka xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Dayniile. Xogeyaha degmada Dayniile Mahad Maxamed Sharaawe ayaa sheegay in lala damacsanaa qaraxaas isaga in lagu qaarijiyo balse uu ka badbaaday. Waxa uu noo xaqiijiyay in saddex ruux oo shacab ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyada maanta ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Saakay xilli aan ka soo baxay gurigayga, islamarkaasna aan u socday ama aan doonayay inaan gudoomiyeyga shaqo aan u socday xarunta degmada, ayaa qarax waxaa lagula eegtay baabuurkayga ee meel u dhexeysa xarunta degmada iyo kuliyadda jaalasiyad oo ah wadada ay maraan maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta kale iyo dhammaan dadka shacabka. Marka halkaas ayaa miino nooca remote controlka ah lagula qarxiyey,
inkastoo aysan wax khasaaraa aysan naga soo gaarin oo wiilishii aniga la socda iyo anigaba aan waxba na gaarin. Waxaa qof kale oo sida oo mas-uula lama saarin kaliya waxay la socdeen laba wiil oo staff iyo wiilishii la socday anigaba waxba nama soo gaarin kaliya wiil yar oo shacab oo toban jira ayaa meesha gaariga geeskiisa maraya wadooska maray ayaa fir uu ka galay qaybta sare oo jirkiisa gaar ahaan qoorta islamarkiina isbitaala loola cararay. Marka waxaa jirta qarax kaloo meesha ka dhacay islamarkii isla waqti daqiiqada yar ka hor oo sidaas oo kaleeta uga dhacay oo laba qofad ay ku dhaawacantay walow aan arkin labadaas qofood laakiin ay ugu wargeliyeen dadka meesha ku sugan in laba qofood oo dhaawac meesha laga qaaday. Adkaasi waxaa u dambeeyey warka wariyeena Faysa Cabdi. Golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta laalay mooshin cod loogu qaadayay heshiis ay wada gaareen saddexda xisbi siyaasadeed ee ka jira Soomaaliland. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya. Golaha wakiilada ee maamulka Soomaaliland ayaa maanta laalay heshiis dhowaan ay galeen saddexda xisbi ee Soomaaliland kuwaas oo ku heshiiyey kordhinta tirada xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliland. Saddexda xisbi ayaa ku heshiiyey in xubnaha guddiga doorashada laga dhigo sagaal xubnood waxaana ay sidoo kale isla ogaalaadeen in heshiiskooda la horgeeyo baarlamaanka. Kulankii maanta uu heshiis gudoominayay Baashe Maxamed Faarax guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ayaa waxaa ku dhawaaqay in heshiiska xisbiyada ay laaleen islamarkaana xubnaha guddiga doorashada ay noqonayaan todoba xubnood ay markii hore ahaayeen. Dhinaca kale guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa markii uu soo xiray kulanka waxa uu ku dhawaaqay in baarlamaanku uu galay fasaxa afartiin cisho ah. Runtii gabagabadii waxaa ii soo baxday anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka saddex iyo afartanaad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro goluhu hore uga dooday. Waxaan u dhigan yahay sidani lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu mooshin ku khuseeyo goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay mana waafaqsana xeeroosaadka soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan xeer number 2001 waa in lala sugo waqtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horeynta xeerka golaha horyaala kalfadhigan ee ka muuqda ajendaha. Dhinaca kale qaar ka mid ah golaha wakiilada maamulka Soomaaliland ee ka mid ah xisbiyadii heshiiska ku galay kordhinta tirada xubnaha guddiga doorashada maamulkaasi ayaa waxay ka soo horjeesteen go-aanka guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu ku laalay mooshinkooda. Waxay tilmaameen in guddoonka golaha wakiilada uusan qaadan karin go-aan uu ku laalay mooshinka horyaala golaha balse mooshinka uu ku buri karo inay cod gacantaag ama socod qarsoodaha u qaadaan xubnaha golaha wakiilada maamulkaasi. 15 sano aanu golahan fadhinay oo sanadkii 15aad baa hadda soo gelaya weligiin miidiyana waa joogeen weligiin maydan arag garyaqaan golaha dhexdiisa isa soo taaga oo mooshin xildhibaanadu wataan yidhaahda waan jabiyey. Intaas horta idinku filan maxaan ku dhahdaa inuu sharci yahay inaanu sharci ahayn mooshinka ay soo jeediyaan xildhibaanadu golaha waxaa khasaba in la keeno waxaa jabin kara oo keliya cod golaha loo qaado. Ma jiro cid u dhaxaysa xildhibaanada mooshinka iyo golaha cid u dhaxaysa oo awood leh oo jabin karta walaa shirgudoon walaa garyaqaan. Goluhuna garyaqaan ma leh shirgudoonka ayuu u yahay la taliye sharci goluhu iyagaa sharciga sameeya malaha la taliye sharci malaha la taliye sharci shaqaale sharci bay leeyihiin waa shaqaale golaha ka tirsan shirgudoonkana wuxuu u yahay la taliye. Adkaasi waxaa u dambeeyey warka Cali Xasan. Ugu dambeyntiina maxkamadda sare ee maamulka Puntland maanta waxa ay waqti u qabatay xilliga ay go-aan kama dambeysa ka gaari doonto kiiska Caayshe Ilyaas oo dhowr maxkamadood soo maray maantana maxkamaddii ugu dambeysay ee sare ee Puntland la horgeeyey Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
maxkamadda sare ee Puntland oo Saaka u fadhiisatay dhageysiga kiiska marxuumad Caayishe Ilyaas Aadan ayaa waqti u qabatay xilliga ay ku dhawaaqayso go'aanka ugu dambeeya ee kiiskaasi. Maxkamaddu u dhageysatay eedeymo iyo difaaca qareennada iyo sidoo kale khudbadihii eedeysanayaashii horey loo xukumay ayaa waxay ugu dambeyn sheegtay inay go'aanka kama dambeysta ah ku dhawaaqi doonto 9-ka bisha 8-aad ee sanadkan oo ku beegan maalinimada Isniinta ah. Saddexda nin oo horey maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanku ay xukuumadda gasho ah ugu soo rideen ayaa hawshoodu ka duuneyd sidii hore kadib markii qaar ka mid ah ay qiraal ka sameeyeen maxkamadda horteeda. Cabdifidaax Cabdishakuur Warsame ayaa qiray kiiskan wuxuuna sheegay inuu kula jiray Cabdishakuur Maxamed Dige oo 45 sano jir ah oo isaga iska fogeeyay kiiskaasi.